Ku soo dhawaada qaybtii afaraad ee waraabihii la weysanaa. Markii loo eego miisimo, gorgorku wuxuu bixinayaa tilmaam wanaagsan. Mar kale waxa ay u kaxeeyeen ugaar. Sida caadada ah, miisimo dhagarta uu jecel yahay waa in uu xayawaanada kala ka xado ugaarta. Haddeer taxaddar ayuu muujinayaa, kalsoonida ayaana ka luntay, waayo gorgorku waxa uu leeyahay af adag uu ku dagaalami karo. Ugu dambayn, geesinimadiisa ayuu la soo baxay. Waa ayna ku filan tahay. Miisimo waa tuug yaqaana sida loo xado waxa soo haray, laakiin sidoo kale waxaa loo dhalay in uu noqdo ugaarsade. Haddii uu rabo in uu ugaarsado, waa in uu garabsadaa dhurwaayo kale. Laakiin kooxda Jimboy waa ay qarsameen, haddeerna miisimo waa keligii. Waxa uu aaday deegaankooda asagoo jaraya 250 kiiloomitir oo isku weer ah ee dhulka Afrika, kaasoo lagu yaqaano dhir aan joog sare lahayn. Laakiin nasiib wanaag, waxaa jira habab kale ee sahli kara ugaarsiga, taa oo ay ka mid yihiin godadka. Sanadkiiba 3 bilood, biyuhu waxay samaynayaan inay soo burqadaan, taasoo keeni karta in ay samaysmaan godad gaaraya dhowr kiiloomitir. Waa meel daaqa ku wanaagsan. Ugaarsigana ku fiican. Sidoo kale, godadku waa meel uu ku dhakado ugaarsada doonaya in uu duulaan tago. Halka gurigiisa uu yahay deegaanka kooxda Jimboy. Shabeel dhadig ah oo lagu magacaabo Olemba. Waa ugaarsato kaligeeda isku filan, cagsiga waraabahan keliga ah ee yimid dhulkeeda. Miisimo cashir muhiima ayuu baranayaa. Ayadoo aan la arkayn ayay si degan oo aan shanqar lahayn u weerartagaysaa Olemba. Caws ayaa daboolay godka hareerihiisa, taasoo soo jiidan karta cawsha. Olemba waxa ay u baahan tahay 5 mitir in ay u soo jirsato ugaarta inta aysan qaban ka hor, haddii kale waa ay ka cararaysaa. Si wanaagsan ayay isku qarinaysaa, kaliya waxa ay u baahan tahay in ay doorato waqtiga ku habboon. Cawshu waxa ay ku baraarugtay shabeelka, laakiin waxaa jiro wax kale oo qalqal ku beeray. Waa kooxda Jimboy.
Mizimo si lama filaan ah ayuu u istaagay waayo waxa uu ku sugan yahay dhulka kooxdan. Olemba khatar ayay dareentay. Koox ahaan dhurwaayadu waa kuwa ugaarsada awoodna u leh in ay dilaan shabeelka iyo ugaartiisa. Dhan walba ayayna ka soo dhowaanayaan. Olemba waxay adeegsanaysaa godadka si ay nafteeda u badbaadiso. Waddada ay ku timid ayayna ku laabatay. Mizimo waxa uu bilaabay in uu eego candho dheer soo aaday ugaarta ay ka carartay Olemba. Isla goobta in ay ku cunto waxa ay ka dooratay in ay qaadato inta ay awoodo waayo waxaa laga yaabaa carruur yaryar in ay meel dhow ugu qarsan yihiin. Mizimo waxa uu aaday halka ay ku kulmaan dhurwaayada waayo waxaa macquul ah halka in uu kula kulmo candho-dheeryo kale waa uuna og yahay dhurwaayadu in ay ka halis badan yihiin shabeelka. Dhanka kale Olemba waxa ay maraysaa xilligeeda lamaane raadiska. Urkeeda waxa uu soo jiitay shabeel lab ah oo asagana lamaane raadis ah. Waa shabeel weyn waxa uu ka helaa dhadhanka hilibka waraabaha. Waxaaba dhif iyo naadir ah shabeel in uu dilo waraabe. Waxaa macquul ah in uu soo xaday bakhtiga. Maadaama bakhtigan muddo isbuucyo ah uu yaalay waa mid qashin ah oo aad u soo uraya. Laakiin in yar oo fiican ayaa ka harsan. Shabeelku waxa uu jecel yahay hilibka diiran, habeenka ayaana fursad u siinayo in uu mugdiga ku ugaarsado. Shabeelku waa mid cuna hilibka, mana aha mid iskala weyn ugaarsiga xayawaanada yaryar, laakiin haddeer hadafkaa ka weyn ayuu leeyahay. 8 jeer ayuu ka aragti fiican yahay bini'aadamka, sidaas darteeda xilliga habeenka ah si fiican ayuu wax u arkaa. Sidoo kale wuxuu awoodi karaa in uu maqlo shanqarta ugu gaaban. Socod aan shanqar lahayn ayuu ku weerar tegayaa. Gaatanka waa xirfad u gaar ah ugaarsadaha, waxa uuna u baahan yahay in uu meel dhow u soo jirsado ugaarta si uu u weeraro. Waxay ahayd in uu ku guuleysto. Si uu u qanco, wuxuu u baahan yahay hadaf kale oo soo daaha. Mizimo keligii ma awoodo in uu ugaar qabsado. Hadda asaga ayaa ah ugaar la qaadan karo. Halis ayuu galay. Mizimo waxa uu ogaaday shabeelka mararka qaar in uu halis badan yahay, mana aha in la yaraysto.